أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السند كسودوا هذا وكا دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوكو عصوبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو وراركي قدن بيجي واد دورنما قميسا خوضا بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك واسيدي مانتا مغالدا مقدشو يا باجي ويركي سادق جون اي حالي وراركي قدن بي اياك سوا بحيا حالاتا مغالدا مقدشو ايا مانتا ديگن دادخيات عيدان او حوق له او لغا دريم اي حالي وحا حالي انتبادان حرنا ودوين کا مهيم کا اهيا مغالدا مقدشو ودوين کا قار ايا وحا لغو اركي اي عيدا مفرب بادان او اهكو ودولة فدراكا سوماليا دغدغاقان عيدان کا ايا يميد كد مكي عيدا ما او وطي تاليه هور اي بوليس کا قبل كبنادر سادق عمر حسن سادق جون ay gaareen shir kale oo ay halkaasii deegaan ka dhigteen waxa sidoo kale ay warar ku sheegayaan ciidamada ka tirsan kuwa dawladda ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Sadaq John ee gurigaasi degay xilibaan Cabdiraxmaan Odowa ayaa waxa uu dawladda ku eedeeyay in ay ciidamada weerar u soo dirtay Sadaq John xilibaanka ayaa yiri aniga oo matalaya Sadaq John ama xilibaankiisa ahi waxaan cadeynayaa in farmaajo uu mas'uul ka yahay dhig kasta oo halkaasii ku daata iminkana uu doonayo in halkaasi uu dagaal xoogan ku qaado sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Sadaq John oo dib ugu laabtay gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cade isla markaasina la xaliyay xisadii ka taagnayd Muqdisho halkaasina waxaa soo galay qorqor iyo raisul wasaaraha waxa weerarkan in lagu qaado Sadaq John baajiyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo raisul wasaare Roble kuwaas oo diiday in ciidamada dawladda ay weerar ku qaadaan laakiin farmaajo iyo saraakiish ilmo adeeradiisa ahay wa ay diyaar sanayeen in ay ku qaadaan asaahati qorqor iyo Roble ayaa yiri maya hadii xabad ay bilaabato ogaada dagaal sokeeya ayaa si toos u qarxaya wasiirku xigeenka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay wax dhibaato ahna aan jirin dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uu dhammaan darajooyinkii uu lahaa ka xayuubiyay Sadaq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xiisadii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sadaq John guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir kuwaas oo xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho Cali Yare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad oo ku sifeeyey inay colaad ku naaxaan isla markaasina ay ku baaqayeen in dhibaato lagu horiyo caasimadda guddoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortagay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor sidaan hore u sheegnay waxaan halkaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha galmudug oo uu caqli celiyey dhalinyaradii la doonayay in dhiiggooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed haatanna si nabad ahi oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu celiyey meelihii ay kala joogeen sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in wax colaad ahi ama amni darro ahi aysan ka jirin magaalada Muqdisho isla markaasina ay heegan ku jiraan ciidamada ammaanka ugu dambeyntii Cali Yare ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in aan la siyaasadeynin amniga maadaama uu yahay waxa ummadda wada leedahay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii u dambeeyey la hadal hayay warar soo baxaya oo sheegaya in Sadaq John iyo ciidamadiisa ay degeen xaafadda shiir kale ee magaalada Muqdisho halkaasi oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ahay dowladda si kastaba ha ahaatee shiir kale ayaa waxaa deganaa qaraabadiisa isla markaasina wararka ayaa iminka sheegaya in dib ugu laabtay gurigiisii kale oo ka agdhow garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho xaaladda maanta magaalada Muqdisho waa ay degan tahay laakiin saacad walba waa isbedeli kartaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dhaqaaq dagaal oo xalay laga dareemayay magaalada Muqdisho kadib markii Sadaq John uu soo degay xaafad ka tirsan shiir kale isla markaasina xaaladda ayaa ka sii dartay kadib markii uu la soo galay halkaasii 28 degniga iyo ciidan aad u farabadan waxaa xalay lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho gawaarida dagaalka kuwaas oo dhinacyada kala duwan u kala socday gawaaridani ayaa intooda badan waxa ay ku sii jeedeen deegaanka xarunta shiir kale oo ku dhow wasaaradda gaashaaniga
dhanka kale waxaa deegaankaasi laga maqliyay xabado teelteel ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadax John ayaa xalafiidkii hore xarun deegaanka dhigtay shir kale oo ay reerka uu ka dhashay ee reer Haaji Saleeban u badan yihiin halkaasii ayuu ka soo dhawaaday farmaajo ayaa shalay mar amray in la weeraro hase ahaatee arintaas ayaa dib loo dhigay miiska ay u saaran tahay xali xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsaneed Saadax John oo wata 20 tignika ah iyo ciidan booliis iyo military isku jira ayaa waxa uu soo degay xaafada shir kale oo u dhow wasaaradda gaashaandhigga si kastaba ha ahaatee farmaajo hadii uu weerar ku qaado waxay noqon doontaa in dagaalkii Muqdisho si toos ugu bilowday waxa xaalad isbeddel lahay gashay caasimada Muqdisho kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka uu muddo koror soo sameeyay madaxweynaha xilligiisu dhamaaday ee kursiga jacayl maxamed cabdillaahi farmaajo kana dhaxlay adeerkiis taliyihii booliiska gobolka banaadir oo subaxnimadii 12 abriil ku dhawaaqay tallaabo aan hore loo arag markii uu ka hor yimid muddo kordhinta uu waday baarlamaanka isla markaasina hor istaagay xildhibaanadii tagi lahaa xarunta filla soomaaliya jeneraal saadax oo ahaa saraakiisha ugu waaweyn oo ay ku tiirsaneed dowladda federaalka soomaaliya ama gaar ahaan farmaajo ayaa shaki laga muujiyey isbeddelka lama filaanka ahi ee ku yimid iyadoo wararka qaar sheegayaan inay ku lug lahaayeen musharaxiin iyo qaar ka mid ahay dalalka beesha caalamka saameynta jeneraal John waa midda ugu culus ee haysata farmaajo iyo kooxdiisa xilligaani waxaana la sheegay inuu haysto ciidamo iyo gaadiid dagaal oo daabacsan aadna u fara badan wuxuuna degan yahay deegaankaasi oo xali u soo guuray farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa tallaabada laga qaaday Saadax John miiska saaray waxaana loo badinayaa in ay si toos u weeraraan laakiin haddii ay si toos u weeraraan xaaladda farmaajo ayaa faraha ka sii baxaysa sidoo kale jeneraalkii holgabka ahaa ee Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo hore u ahaa taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa si toos u soo hanjabay muuqaal iska soo duubay oo uga hadlayay inay diyaar u yihiin ciidamo qabsanaya garoonka iyo degada Muqdisho isagoo sheegay inuusan aqbali doonin muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale farmaajo ergo u diray beesha caalamka si halkaasi loogu soo tuugtoogo wasiirro daabacsan iyo la taliyaal ergo ka ah farmaajo ayaa kulamo kula qaatay xerada xalane wakiilada beesha caalamka ayaga oo kala hadlay qaraarkii uu golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyay farmaajo kooxda wasiirrada iyo la taliyaasha isugu jira ayaa wakiilada beesha caalamka ka dhaadhicinayay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan ka dambeynin tallaabada uu qaaday golaha shacabka sida ay xubno ku sugan xerada xalane u sheegeen warbaahinada qaar wasiirada iyo la taliyaasha ayaa loo kala diray dhowr safiiro oo kulamo la yeelanayay si ay xaaladda u dejiyaan sidoo kalena suuqgeyn ugu sameeyaan farmaajo kadib hanjabaadihii cusla ee ka soo baxay dalalka beesha caalamka farmaajo ayaa qorsheynaya inuu gebi ahaanba iska wareejiyo in muddo kororsiga asiga uu ka dambeeyey laakiin dusha uu ka saaro mursal kooxdani ayaa ku andacoonaysa in go'aanka baarlamaanka gaaray uu yahay mid awoodda shacabka loogu dhaweynayo isla markaasina uu ku raacay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo oo markii horeb rabay inuu dalka gaarsiiyo doorasho lagu sheegay qof iyo cod si kastaba doodda farmaajo ee ah inaanu muddo kordhinta shaqo ku lahayn ayaa waxaa diidaya xaqiiqda ah inuu sharciga saxiixay weliba iyada oo beesha caalamka ay digniino xoogan diraysay dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid